waxaan xasuustaa labada mine miinada ay xidhayeen mid bay qarxiyeheedii ii diideen isa saar bay heedo mid uu ma qarxiye lagu xidhaa rasaastii markaa way joojiyeen saddex nibaan ku galay gudaha halka OB-ga aanu ka soo qaadnay raadiyo yar iyo buugii OB-ga oo kala baxsan halkaas aanu ku soo qaadnay saasan ugu soo baxnay cabaar markii adigu aanu isku ridnay gaariga Toyota ah ayaan wadanay oo ninkii gumbuur looran jiray waday ayaa qasabada taangiga biyaha iyo qasabada batroolka ayay kaga dhacday waa dhaafnay xuf aan ku dhaafnay seeka ugu baa markaa rasaas ku afuufay waa soconay intaan aan injida gaarin injida sukadeeda kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet ninka la yiraahdo kaptan faals ah magaalada ku aqoonsi naxam operation ku shaysan aad achieve ayo marka dadka qaar loo xiradaan laxdi gowr cas sax ma ha sahwi halka waxa la gudoon golada ka soo laaxteen ha marka magaalada soo gelisay markaan soo ku baynay salaad hadaba maalin horna way wareysay waxa dhex taaganay maanta suuqi burco oo waxaan oo fooqale oo waxaan oo bacadlale waxaan dib u noqonaynaa 7 iyo 30 sano ayaan dib u noqonaynaa waa laga yaabaa dadku inay yidhaahaan waa 7 iyo 30 sano iyo maanta taariikhdu waxay ahayd 1987 bishii koowaad 11-keedii waxay ahayd dilkii axmed aadan ilaa wiig iyo badh ka bacdi ayay ahayd markaa markii hargeysho wareenkaas operationkaas ka fulay burco nin kaptan faalse la yidhaa baa joogay oo dadku aad iyo aad uga qaylin jireen dabeedna waxa la yidhi kooda hargeysa operationkaas ka fulay burcona waa inaynu kaptan faalso aynu soo qabannaa waxaana laga soo abaabulay meesha la yidhaaho xorfada xorfada aanu ka soo baxnay meesha la yidhaah dharkaynta ayuu barkulanka iyagu ahaa urug waxaa laga soo qaaday urur shalaad loo oran jiray oo yaallay meesha la yidhaah xalxalis iyo maayaray markaa la kala yaallay way meesha la yidhaah xorfada ayaanu anaguna ka soo baxnay waxaanu isugu nimi meesha la yidhaah dharkaynta la isugu haya keenay ilaahay ha u naxariistay mushaahidkii weynaa maxamed xaaji muuse jaamac xaragwaafi ayaa markaa operationka soo qalqaaliyey waxaanu isugu nimi meesha la yidhaah xorfada goor barqaa waxaanu wadanay 3 gaari hal seekow uu waday allah ha u naxariista barakaba dheere sahra axmedna uu rido ka ahaa gaadhi laan kuruusala oo baabuurtii qaadka ah oo uu waday nin la odhan jiray gumbuur ilaahay ha u naxariisto dhowaan buu dhintay baa jecelay ciida ka qaran ku ahaa gumbuur baa gaadhiga Toyotana waday dalaqoonna isagaa noo ahaa oo dee bacdama uu qaadwalayaashii ahaa nin aad iyo aad dhulka u kala yaqaanana ilaahay ha u naxariisto wuu ahaa gaadhiga kalena wuxuu ahaa gaadhi xaajeeda oo hiil loga saar waxa waday ismaaciil cali xasan ismaaciil cali firlow oo imikana aad taliya qaybta meesha la yidhaah oodweyne darawalkeeda labaad wuxuu ahaa ninka la odhan jiray haybe goofane haybe hugur haybe daahir cagafaad oo imikana hargeysa joogo isna buluuska waa soo baxnay halkaa markaan isugu nimi waajibkii buu na siiyey ilaahay ha u naxariisto haragwaafi ciidanka markaa cabdi maxamed fayr ilaahay ha u naxariisto ayaana watay oo uu soo dhiibay halkaa ayay nagaga hadheen markii aanu soo dhaqaaqnay waajibkii markiina la siiyey haragwaafi iyo faysal xabaalmari waa oo imika jooga halkaasay nagaga hadheen sidii baan ku soo mabaxnay horena waynu uga sheekaynay waxaan ka soo tallownay meesha la yidhaaho mulaaxo iyo xaaj saalax dhexdooda goor barqaa ka qarta jeex baanu intaa ahayn waa ayga wey baanu soo qarta jeexnay eeryada cali faarax xagga hawdka yar xigta ayaanu ka tallownay sidaasaanu u tallownay markaa bari inaanu wadada uga tallownay in doora markaanu soconnay aanu harada iyo cali faarax meesha la yidhaah dhexdooda marayno ayaanu haddana waqooyi usoo noqonnay booqa markaanu ka soo baxnay ayaanu haddana u noqonnay bari
marka faqashto nasiyana way taalay waraabeyana way yaaleen oo laba cududooda adag bay haayeen marka xagga galbeed baan ka soo yarmaray halka in jajabka ka soo dhaxboodnay waxaan soo maray halka caleeynta waraabeye galbeed baan ka soo maray eeriyada nasiye baalka la yiraahdo bulcil weysa markaan joogay ayuu bari noo talaabiyay ilaahay waxa haystay ninkii gubuur loo oran jiray oo dalqoon aha bari baan u soconay ayga weyna baliweyntaas aan soo maray wadada godarka soo martay wadada dheer ayaa dhaxda kaga soo dhacmay goor adigu casara waa soo soconay waa soo soconay godarka meesha la yiraahdo casarkii gaabnaa markaan in yar soo dhaafnay ayaan halkaa ku faylay halkaas waajibkii markaan lagu kala siiyay kow waajibkii markaan la siiyay hal gaadhiga seeka uga ahaa iyo gaadhiga Toyota ahaa waxa la yidhi waxaanu gelaynaa saldhigga kaptan Faalsa joogay saldhiggaanu markaa ayaga annaga waajibkiina lagu siiyay qoladii kale oo watay ninkii loo oran jiray Maxamed Tahar Jaama Abgaal ayagana istabta oo aanu markaa dacalka bari ka soo yarmaray ayaa lagu reebay isagii xaajiyadiisa iyo ciidankiisii markaa waxa la yidhi markaan anagu ku bilowno saldhigga idinkuna waa inaad istabta ku bilowdaan toos baanu markaa u soo soconay xaafadda Oktoobar la yidhaah markaanu marayno ayaa waxaanu cadceedu markaa waxoogaabay sii dhacsanayd ayaa waxaanu helay aroos xaafaddaasaanu aroos ka helay baabuur badan oo baabuurtii yareed ee tagaasidii yaryarayd ee dhiyeegastii iyo karaasiidadii baabuurtaas oo fara badan ayaanu halkaa ka helay waa soo ku soo daba dhuumanay markaa arooskii toos baan u soo raacnay waa iska daba soconay waa la iska mashxaradayay dadku iska deenama dhaadayn halkaa markaanu marayno arooska wuxuu maray taa wadadaasoo wadada baanka iyo daalay iyo xaggaa qabata ayuu maray annagu markaa talaan ku soo baynay wadadan aan toos soo maray waa tii saldhigga toos tagaysa in yar ilaa 80 talaabo waxa naga dambeeyay gaariga seeka ugu saaran yahay waanu soconnay halkan albeerkadan oo dee waxaanu fooqay waxaanu ma jirin arlada guriga roos iska gaagaaban bay ahayd albeerkadaas oo xudun loo jiray berigii hore horteedaan maray halkaasaan maray halkaasaan ka talawnay saldhigga hortiisa barta albaabka saldhigga ayaanu istaagnay sidaasaanu isu taagnay xaggaasaanu sii jeednay nasiib wanaag waxaanu gashanay dareeskii ciidamada Soomaaliya taliyaha iyagu waa Cabdi Fayr oo kaptan buu labisan yahay waa dareeskii markaa aanu ka qaadanay meesha la yidhaaho Bisqa walaa kulli doolaal oo in badan ka warranayo waa aragteen rag badan oo kale Bisqa way ka warrameen wixii yaalayba markaa halkaa aanu ka qaadanay dareeskii waa la dhigay dareeskii baan markaas dhigay garaadadan uu Cabdi Sitaa kuwii aanu halkaa ka qaadanay bay ahaayeen waa baabuurkii Cabdi wuu ka degay afar askari baa markaa gaar ahaa oo halkaa aynu arki doonay calanku ka taagan yahay ayay hoos taagnaayeen nin Ismaaciil Deere la yidhaahdo berigii dambe bilayska aanu wadahay aan u malayn imka inuu nool yahay laakiin aan baryaha arag ayaa ka mid ahaa nimanka iyo saddex askari oo kale nimankii waxay moodeen baabuurka jawaanadii qaadka ku xidhan waxay moodeen baabuurtii qaadka la soo qabtay in alla intaanu ka degaynay wayna daawanayeen Cabdi Fayr salaam bay isula taageen isaguna wuu ka qaaday shidanaaba shidan sidaa markaan uga wada degnay gaadhigii ayaanu saldhigga ku bilownay seeka ugu naga dambeeyey dad badan baa ku xidhnaa oo reer burca dadka casarka la xarayn jiray lacag baa laga qaadi jiray marka halkaa la isugu keeno lacag madax furashaa baa laga qaadi jiray oo iiba dadkaa dad wuxuu siday iyo dad soo booqday cafiid ayaa ahayd basaastu way bilaabantay markaa waanu ku bilownay afartii nin ee dabada joogay Ismaaciil Deere iyo agaasay u carareen adigu laba nina meeshii ka hor dhinteen saldhigga burco ninkii arkay baa arkay xagga dambe meel weynoo daarada buu ku leeyahay oo ciidanku ku faylo markii rasaasta ay bilaabantay wixii dhintay meel wixii kale gudaha ku yaacay gudahayn markaa nooga galeen ayay difaac nooga galeen ciidanka waxaa jiray sandaqada halkaa ka soo jeedo askari ku qayin jirtay afar nin baa loo qaybiyey aan filayo Maxamuud Sugulle inaan ka sii xasuusanahay xaggana qaar baa loo qaybiyey halkan masaajid kemika laga dhisay bannaan bay ahayd laakiin sandaqada yaryar baa ka soo jeeday halkaa iminka bacdayaasha badan
بعض ياش بدن هلك أيهين دور صندق هذا يا ريت راسك تطيح شبكة سوي شيء ذي هاوش إذا سوكو بلعب وحول اللي بفرحه كبحه تدك الشعب كها وحيا ضي وح بير كذي جاي وح جدار كذا من هلك هاوس يجي شيء ذا ومرك إمك بخارة هو جدبر ماشي بنام بهد مرك دير خير صندق دير روك يجي شيء ذا من اسمه بدن مو هين هلك مرك مرسي جدها نوكله حقي دمي نوكله دفاع عدك بين نوكك على الماشي نكيا ندور إليك بتفالسو مركا ساعة دام ما تشوفو إلا تضبط دقيقة دبو هاب سامن وحق عاكو هاب سامي أدوك دات كبدي دي سواحي لان مركا هل كان دولة هوسو مري ساعة دام بلونا شزاست سلقا برتا دولة هوسو هرتين أيو مري ماشي إلا نقوده هذي إلا هل كي دات كوحدنا آنو سعونو وين وقات كات وده لاير كوا لبقتي دفاع بقى جودين ولا بس هذا سأكون جهل كانوا كوا رجعي وطلع يا رجال ليك خسوا كيسا أيو سيدا نو جلاي هل كحمام كي هاي حمام كي ركز هو شيء هل كسود هذا الله سوق جلاي هل كهاد ضعضة أيو كقبل عضي خساس تمر كوي شو شيء صدق نبى نفوق جلاي جودا هل كبي أو بيجا أنا كسوا قادني راديا ير يبو كي أو بيجا كلا بحسن هل خسارة في سوق عادني؟ ساسان في سوق بحني عبار مركي أذوقان وحسكور الدني اللي ما كنا رساس تيجي شو شيئين وابحني واحد حسوس ده هل خاص اللي جهور تيس أي صعب عيدا كقاضي شيء بكون كوش بقى وأي حدود كمر كان في سوق تلاونه حدود كتاكة هذا إنه حاجة وقصة تلاونه عيدا سواح إنه هيد دائما توكله يا خلق ودن كودي تجيو سواء أركي أو دت كودي وتجيو وحي ود قال لهم يوم برد قاري أو كلا أيام نمر شاهين شاف خم خش شوي سيدي كبار نعوب حبا لي سيدي بان خص أوب حناي تل حنانا ظهر تير محمود سقول له أو سيد شيء ده هالك كده قال لهم يا وين اللي ونشوف مر كان ود ده أفكو يخو دعني با لتبي وان صان قرني هالك سوني جوهري هالك ده لقى قاله واصعني تنف كويان مركا وتنف كويان صار الله صلى الله عليه هل كان كان تبارسيو لبا قول ودا إلى لين شري كان تها لبا قول ودا هي إلى لين شري لبا دي قول ودا مركا نلا قد بني لبا دي من مركي تمايا سلام تسوق على نكى كلامه هو بو ميلو مراي كان تمركا نلا قد بني هي رساس تني قفدي كاري كتيوتا هاي أنا وده نيا أوني كي كمبور لورن شري وده أيه قصبة ده ثانك بيا أيه قصبة ده بترول كا أيه كذا دال وارد أفنى خوف أنا كذا أفنى سيكاو جوا مر كا رصاص كوافو فاي واسعوني إنتان أنا إنشي ده كاري إنشي ده سكة ده أيه لبادي بابور سيكاو كا حكا كاو رجع مال سرورو ما نسكت صوب هني تعذو كذا دفتي كاري كاف يا نيرين أي ترس كتعذو كذا حبا إلهي نجميين وحنا حسوس تا كوري هل خاص هو مركب مرعي ما تبغى أنا عن صور تاجو عن صو أيجو لبا هبلاط با هر تاجنا حالة دون هبين به تراك هي يعني هي دتكو دتكي راب رعي هل كن شوبي يير دم ما بره يرسو مالنا تراك خود وش ولا شقيني رقدها قاعد استنم ليش حبت كرجال شنب غلق فام مرقرا وحسو قرمة ذا وحبيو كهنا وحبرح كهنا لكن هذا كهوا يحب الدليل ذو لما راح بلوه ذو حي نجوا قاعدين ما ولي ترى خاص أبوين أيو عشاي لي هاي لما ذي قاعد من خستا وقول دعاء سقول دعاء أيه مدي تلا الله هو لما ذي قاعد اسمع دعاء سبب تاي نجوا كرتين وابه حبيب فجأة يجي آد أرنت ما نواد وقلنا حنا سيد ما نفوس عنه مركان من إنشي ده دافنة وتدا هالك وتدا دير كبحدو أنا مرة إنه أي قارعي تيوتا ها ودعاء قوي تبعنا خاوة ده من سوء دكني قارعي سيخاوة غاها من سوء وصعني والله ده أنا هالك كذا نمي استبتي بكو بلادين ولك أنا هذا قوي خيعة واي بحين جيت كبر خلاك بير هالك سوء بري دمبل اللي يقول روح الله يرا لما لورن شري لما عبد عمر بيا لورن شري تلو وعفرانا أف كذا شيء شيء مركا أيام بركولا كي يقول هجيت قرعة وين هالخاصة هالكيبان قلادي وقول تجني
gaadiga waan iska jiidanay markaa meel jeerinayo qodor ka soo kaysa markaan marayno ayaa la yiri warna casnimada inaga daayo gaadiga inoo hagaajiyo gaadigi waa la eegay tankigii biyaha uu daloolaa qasabadii batroolka waa go'an tahay halkii baan difaac ka galay xasan kafaara ninkii loo oran jiray sacuudi allaale ayaa laba midho miina la degay binada halka ku xidhaabay ilaa noo keeno intii gaadhiga la hagaajinayo labadii midho miinada ayaa xidheen gaadhigii qasabadii batroolka tiyooti baa laga yinsee kowgii baa isbeer ahaan mid ku jirtay looga soo saaray waa la hagaajiyey markii qasabadii lagu xidhay ayaa la yisyidhi staaro waa la arki waayey waaba horta inay ku hagaagsatay eego miduuba kabriid sidaa yidhi shoo dhabantaa kaarbeedhar ayuu batroolka saaran yahay sidaaduu yidhi buu bul yidhi dabaaba ka kacay waxay noqotay wixii aanu haynay in lagu baktiiyo koodhka bustaha ciidda nin waliba wuxuu la soo gaadho waxaan xasuustaa labadaa mine miinaday xidhayeen mid bay qarxiyaheedii ii dhiibeen isa saar bay ahayd oo mid unbaa qarxiya lagu xidhaa jeebkaan ku riday gaadhiga markii olola ayaa saara haddana waxaan xusuustay in qarxiyuhu ku jiro waan kala soo booday adigu gaadhiga markiiba waa noo baktiyey waa la istaaday waabuu istaadhmayba sidii baanu ku dhaqaaqnay godorka markaan marayno ayaa xaajeeddu afar istabni bay wadatay afartii istabni intaan soo soconay bajareed godorka markaan maraynaa afartii ku xidhnaa mid baa fiishleeyey oo naqaska sii daayey cabdifeer ilaahay naxariista wuxuu yidhi baabuurta ka dega inoo banjariya taayirada taayiradii annagoo banjarinayna ayaanu guux maqlay markaa waxaa laygu yimin kabtana oo markaa heeganka lahaa ayaa loo taagooyo yidhi waan ka daba tegayaa nimanka gaadhin laa loodara iyo beebee buu soo kaxaystay dushay ka soo fuuleen isaguna xagga hore usoo fuulay guuxii markaanu maqlay ayaa la yidhi joojiya oo difaac gala waddadii baan difaac ka galay guuxii sidaan u maqlaynin ayaa beebeega la kacday miinadii ilaa caabanu aragnay dawa habeen markay la kacday fuula baa la yidhi baabuurta waa fuula caajeeddii markaa ciidankii baa laga kala yareeyey waa dhaqaaqnay taayirkii oo fishfish tahay in yar markaanu soconnay buu taayirkii joojiyey ayuu naqaskii joojiyey waa soconnay ilaa iyo meesha la yidhaa libaaxle intaas ku toosan balliweynta tuulooyinkaa ku yaalle waddadaa ku toosan oo dhan tii aanu sii maraba afar shirkaan oo biyaa baanu kasii dhaasanaynay aanu gaadhiga kolba lagu shubayey kolba lagu shubay markaan tuula sii maraba gumur libaax balanbaal beeleyaada gidi waanu istaagnaa barkadahan u dhacnaa shirikaamadan ka buuxsanaa waa dhaqaaqnaa tuulada kale markaanu gaadhno sidaas leeg markaanu meesha la yidhaa libaaxle oo goor dambe ay tahay labadii habeennimo dhowdhow ay tahay aanu in doora ka sokayno ayaana siiye waxaa taallay talis guutu ahaa nis cidoob la odhan jiray baa markaa taliyo guuto ka ahaa taarkii halkan laga diray fiidkiiba ayaa gaadhay laba beebeeb u kaxaystay libaaxle markaa afar saddex barkadood bay lahayd oo wax yarbay labadii barkadood ee aanu islahayn aan kasii dhaansateen ayay labadii beebee kala galeen kaanagu xamoogid waa soconnay ismaaciil cali xasan ismaaciil cali farlow ayaa shoobareeyey xajeeddii indhaa u shidaa kolbo cabdi baa la isqabsaday waanu loolaynaa buu waa soconnay bal amarka ilaahay libaaxle waa tabar isbanaanisa oo maajeen yeelata ka sokaysa cawsna way lahayd sidaanu u soconay ninbaa god qaradii qoday oo afkii shisho uu naga fogiyey ayaanu dul marray xaashiyadii bay la go'day barti xaashiyadii baanu qabannay waa ka saaray libaaxlena markaa wuu noo muuqdaa adigu taliye cabdi maxamed feyr wuxuu yidhi indhaa yar casaysta seexda waanu seexnay salaaddii subax markaan tukanay ayaanu kacnay deegaadna waxaa la yidhi barkadda xaggan magaalada ka xigta aan ka dhaansanno tiyootihii iyo xaajeeddiina waxaa la yidhi magaalada xagga ka mara annagana waxaa la yidhi shirkaamada soo roga waxaanu sheekawgii baanu fuulay oo markaa ka dambeeyey gaadiidka kale barkadda aanu kusii soconno beebeegii baa ku jira midna taa kaluu ku jiraa annaga nama arkaane markay arkeen labadii gaadhii halkaa marayay
أي سلطتي هو بروكي كفره قلت يوغم يدقين واي سعودين توس واي سعودين سعودين أنا قونا دبر كانو كغني مواكي رساس ترسيد إيه بركي دكوشري واكور هدني لباد بوا ياعين واي سكنا عفني مركا بيامان نانداسا توس واي نوكر تشيحني نصيا ينا كسوا بحينو وددي لغشي أي سعود نفتين إنتان نسو قاعد ما نانو مركا وددي كتلوني meesha la yiraahdo yaxiro oo marka halka imi ka degmada oo tuulo ah oo riyaxiro ayaa ciidankayagii si joogay ragii si joogay waxaan ka garanayaa imi ka saxsuusay maxamed cali baan ka garanayaa aadan saleeban ninkii loo jiray aadan saleeban maxamed daahir qasiis haragwaafi adigu ciidan ilaa 106 ayaa meesha si joogay barqadii baan meeshi ayaan maray قلت له أنا أقول لك والله يا الله أنا أقول لك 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 الله تعالى هو عيد برعه هل كان مركب نشوف نص سيدي بان على قدر أنا جوا حلي قراءة دوا قراءة ولا يدك سمع يحل حلس هل كان تجا رجع يحل حلس نوبي يمي شام عدول عليه أيه كحسوس ده يوقنا ولا حي حق أنا أيه شدوا أيه في كتشرين هل كان سين نوبي ما تي هل كان سام قراءة دي كل عني قراءة دي مركب عني واحد اللي يدك بطل عاور اللي يدك قلاي قبطل عان مالتينا أيه نقدر دي كل هاي هذا كينو حنا عسون كواهين ماشاء الله يلا دوب جديد أو تلس هاي أو داو عيو حسي يالين قات كنا ود جنا هل خاصان هذا كينو عسون كواهين أبريش كاس السدا أيوها لكن وح آد يا ذن أولياب أولا آد معش سوها تاير كي قدرك نقص كنا جالس يداي أو إلى هاي نوفري قاعد يتهنج بيها يو كاربير كرساس تفكر عليه واو حنا نقدر نقول أنا سيدو كوبا حناي. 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 سيدو كوبا حدود باسوكان وكذا فني سلقة دو هذا كيسو كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد